markii aan shaqada bilaabin hadda isku cusbeyna hadda waa isbarna waa shekeysanay waxaa kaloo ku suubinayaa allahay maryo khatara kusoo gashana kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ood joogtaan iyo si walba oo isarag maqalka iyagu idiin soo gaarayo soo dhawaada halkan waa halkii aad kala socoteen ama aad kala soconayseen mar walba waxa ay bulshadu ay hadal hayso markaasi maanta runtii barnaamijku waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore waxaana inta badan bulshada soomaaliyeed waayadan dambe kusoo badanaya dhaqamo runtii wax aan hore looga baranina dhaqamadaasi waxaa ka mid ah runtii waxyaalaha maaratay ay brefet ku ah dadka isqaba ama lamaanaha inta badan banaanka lama keeni jirin iyo waxa ku saabsan arrimaha qoyska ee familiyada waayadan dambe waxay iska noqotay soomaalida wax caadi ku ah dhexdeeda in ay baraha bulshada kaga sheekeeyaan qaabka ay lamaanuhu u wada nool yihiin waqtiga maaratay ay aan wada ognahay maanta waxaa baraha bulshada inta badan haystay muuqaal runtii laba shaksi oo aan u malaynayo in ay lamaano isqaba yihiin oo soomaaliyeed kuwaasi oo ay ka sheekeynayaan midba mid kale uu ka sheekeynayo markaasi laba ruux oo isqabta waana wax inta badan bulshada soomaaliyeed ay maanta aada u hadal haysay aanan macquul lahayn in qof damiirkiisu uu xay yahay hooye iyo aabana ah uu ka sheekeyn karo waxaa barnaamijka qayb igala ah saaxiibka cukaash oo alaaba barnaamijka kala qayb qaata cukaash soo dhow ugu horeyn barnaamijkaas barhorta ugu horeyn muuqaalkaas ma dhaawatay muuqaalkaasi waan daartay weliba muuqaalkaasi markaan aan arkayan fiiriyey ilaa hal daqiiqa mise laba daqiiq hal daqiiq bar baan fiirinay akhlaaq xumo aad u badan baa mataqaana iga muuqatay haddana waxaan la siiyaabay markaan dadka sii weydiiy waxaa lagu yidhi waa dad isqabo dadka mataqaana waxaan sameynayo ee ku hadlayo weliba waxaan la siiyaabay haddana gabadha ehel bay leedahay aab bay leedahay walaal bay leedahay waax bay leedahay wixii laga xishoon jiray gabadha mataqaana ayay ku hadaaqaysaa waxaa ka sii daran ninki qabay oo isaga laftiisa markii lagu leya mataqana hebel waa dayus waa qof mataqaana xaaskiisa xumaanta u ogolaaday wey ha waayo gabadhan hadda mataqaana isaga hortiisa sidan kuleh waxaad samaynayso hadday beri wax ka wala la imaato miyuu ka celin karaa ma ka celin karaa isagaa raalli ogaya mataqaana waxa ay samaynaysa marka gabadhii reerkii la dhashay iyo wiilkii waxa ay samaynayaan dadka soomaaliyeed qaar ka mida waxaa lagu yidhi wax caanbaxa la dhaha jira oo qofna soo caanbaxa uu doonayo marka ninba waduu mataqaana qaaday nin wado wanaagsan qaaday iyo nin wado xun qaadayba hadda barnaamijkan hadda inankan iyo gabadha hadda ay wadaan gabadh baa hore u samayn jirtay oo meelaha yurubta joogtay ilaa muddo laba bilood mataqaanaaywaday akhlaaq xumo meesha u dambeysay iyo ka gaartay gabadha iyada ahayd muuqaalada ilaa hadda baraha bulshada ku jira waa la adeegsadaa waa la soo qaataa iyada waxba ka tabad keentay laakiin way ku jiraan muqaaladhadda iyaga midna ogow shaashada waxa dad ay ka arkaan iyo dadkan waxay kukale kuwada joogaan aadbukaladuwanhadda fiiri waxay noo muujinayaan farxad gogoshii nin in naag isqabay gogoshoodii iyay ka sheekeynayaan fahmaysa in naag isqabay gogoshoodii iyay ka sheekeynaya heblu heblu saan buu yeelay saana ku sameeyey saana u tiri maxaa dawada ruux niyow dhaqaanka soomaalida waxaad ku garanaysaa inuu bedelmay horta dadkiibaa isbedelayba oon dadkii ahayn waagii hore maanaan arki jirin gabar intay banaha soo istaagta tiraahda waa la iqabaa sax aad bay ceeb u ahay inay tahay min anigu waa la iqabaa waxaa kaloo ima ceeb ahaan jirtay heblo waa garoob waxaa kaloo ima ceeb ahaan jirto dhaqanka soomaalida aan ku jiri jirin in ay naagtu intay tiraahdo ninkaasa ay qaba ay soo raacdo ay meel la marto amamagacisku dhaaqohadana waxaa arkaysaa social media inta lasoo istaago iyo hebel iyo kan iyo habiibi iyo maxay kan maalinta dhan waxaas lahayo dhaqankii baa isbedelay hadda maanta waxaa loo imaadayo xubnihii taranka maalinba heerbay iyo sheekadu maraysa maalin waxay maraysa in caadi waxya laga dhigo maalin in la yidhaha waxa waa iska caadi iska caadigii say u socotay xubnihii taranka maanta qaatay in laga sheekeeyo iyo gogoshii nin ogaya yar maalin waxaan isa soo raacnay wish haye ninkii gabar yar
يا حرا مركي باك سوق ليس ها يشكل كحرا قفت هاي هلا هو قادر هاي أصل حيت القادر بس كحالي إن يعني هاي دلت أنا أضيق وقصي وحيدي أنا وين بنا هودا ها هو من وين هودا هذا أضيق وقصي كرابي سيف يا كل يسال بقول يتدواتني يدي يوم أروي بس كحالي يا أنا وادي سنجري ولا ما كان عمره بالغيره صح يا دي سنجري ها يقول واحد أصل كان عادي هم لا إمارة أيه مرت أول ياسي ما وخر دم كان يكده ما يندى ما يندى إذا هذا غير غير ما يندى كده يندى جيلك هذا جوجو مرت حمل عريان ووين هوري يا سيدان ومتخانا يملو قبل قرانين عدي سان موجي حتى الصومال وحكم صدر كرام وح الصومكين كرام الصومكين كرام نعم وح عسويتين كرام وحوي وح اللي وح الشوري فسقيها فسقيها ممكن خالي كيني كرام ببلارين كرام صح لكن واحد من هيراته هناك مكين كنا وسكوت بنكرام ما تغنى حتى عند مرك قاعد في رصيد مغار كان مانت مرك عند عوضي ها حكى السعر وعيي كبر راس مغار كشيكاس كشي كينيس مقف معناها وحن وح وكاس وسمعين وكتها قصة عام بحبا بس وقف حاوسا معناها قف دولة وسمع له أولى هي بدها حشاد كذا وح كم شيء كين كذا قف كمرك وحشاد يدين داخل أولى هي وح ما سمعين كذا بعد وحن كحل ينك كحل يب لو ده متخانة دروج السمان ببطن تاعي وحدي كرتا إيه نوش إيه كدا إيه إني سخين حتى والله يا بابا متغنى إيه جوش صاحبه كل شيء كلي وحدي كرتا إذا لفت كذا وحياة بابا متغنى يا صورة كله وياه قفمك ووزن السمينة وح السمينة إيمان بعلم ما بقف حماس السمينة إيمان بعلم مقال هذا فيه قبل ما يكون هذا الصو ينك لو تجاه هذا وقبل ليه سان مغلي لما ضوا هاد دون تنبى قبل خلا دابن دور wax ay hada ay nishan kale mees min markii waxa ay u yihiin badawn doon wax kale oo waxa ay sar adoo ma ha oo u tahay markii ay ka taxmaan maqad madiga taada waxaan ku hadlay markii ay garan markaa waxyaa ma taqanay dadka ay ka fikirin oo dhibaatoona ku ah sababta ma dambe kamid ee kamid taa waxaan u mahay inta badan dadka Soomaaliyeed nin baa waxa qaar xishood iyo diin iyo dhaqan baa qadiya قار المهودي وارد كذبي بقام ودهان أمي فداحة سوق بعد حد وح وسمين لها وحولنا سنة قف قاعدين وإيمانك وحد أركز قف قرب جوا وما أنت مروح سمي ولا هيك عبس أترى هذا قف ليه هي ما نشى ساحر واحد من سمي دين إسلامك قف من وين ترى هو حر وحر تقهر ما قبل ساعة ما هي ساعة دين ساعة ما ودي جسوس وتقول ما ودين تنا حد يقف كسيس حد كاسن موجود بكره هذا في كريستيان قار كميدة يهودة ديما هو ذا لفت هذا حد وحسي انت بان موجود بان لكن انا اسلام كان نوح اكلنا سيرك النوطة قلوان كذبنا وحن قوة عنه وحاوي وبرشيد النوار وبرشيد النوار حيجة اشهر حمان دي كانت اشهر وناقة هذا الموقع كانت فيه انت داوانة دقت الملايين ما داوانة وحاي سمينا يا وكانت عليها كيب قولين هريو سوحدة وناقة بوضان برانش رونكو تحانو وإلا سيوا على الله طبعا بقوارو دكتا سوماليه ما هو بيجوان وحنا وباقينا ان اي حمانته اي فحشي اي انت بعدن بالشده اسو قدبنيا خاصه دكتا وحسو قدبيه بالشده ان هذا المقاله يحب سو قدبيه وحنا لنا هي وحو ناكسن او ما ده وحتروا او ايدين كان اخر يوم بعد وحكيشان وما ده اسو قدبيه برامج كده يا الحمد لله كسو قدبنا برامج كان هذا انت بالشده تمام انت برامج كان كيس حاجه انا هلكن دبي كل مدانه احنا دكيت جنا سداسي نبدا نقول